madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa axadii ka digay in Moscow ay ku dhufan doonto bartilmaameedyo cusub haddii reer galbeedka ay siiyaan Ukraine gataalada riddada dheer saacado kadib markii dhowr qarax ay gilgileen caasimadda Ukraine ee Kiev. haddii Kiev la siiyo gataalada noocan ah waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon waxaana adeegsan doonaa hubkayaga si aan u weerarno bartilmaameedyo aynan horay u gaarin. wakaaladaha Ruushka ayaa sheegay sidaas ma uusan cayimin bartilmaameedyada uu ula jeedo. hadalka Putin ayaa yimid kadib markii uu Mareykanku toddobaadkii hore ku dhawaaqay inuu Ukraine siin doono hubab casri ah oo gantaalo ah. saraakiisha Ukraine ayaa horaantii axadii sheegay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen xarumaha kaabayaasha tareenada waana duqeymihii ugu horeeyay ee noocan oo kale ah ee Kiev tan iyo 28 Abriil. Ruushka ayaa sheegay in ay burburiyeen taangiye loo waday dalka Ukraine oo ay wadeen wadamada bariga Yurub intii ay socdeen duqeymahaas. gantaalada aadka u sareeya ee riddada dheer ee ciidamada Ruushka ku garaaceen duleedka magaalada Kiev waxay burburiyeen taangiyada T-72 oo ay sideen dalalka bariga Yurub iyo gawaarida gaashaaman ee kale ee ku jira hangarada, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka Igor Konashenkov. hal qof ayaa ku dhaawacmay waxayna wariyaasha AFP ay arkeen dhismayaal dhowr ah oo daaqadaha ka baxsan kuna dhow goobihii la duqeeyay. Leonid oo ah 63 jir deegaanka ah oo ka shaqayn jiray xarunta ayaa sheegay inuu maqlay 3 ama 4 qarax. ma jiraan wax ciidan ah oo halkaas jooga laakiin wax walba ayay duqeynayaan, ayuu yiri. Fasiil oo 43 sano jir ah ayaa sheegay inuu maqlay 5 qarax. dadku hadda way baqayaan, ayuu yiri isagoo dib ugu laabtay gurigiisa oo burburay isagoo wata 2 xabo oo rooti ah. maamulka Ukraine ma aysan doonaynin inay tilmaamaan goobaha saxda ah ee ay qaraxyada ka dhaceen sababo ammaan dartood. dhanka kale bariga dalka dagaalo lagu xakameynayo Severodonetsk ayaa ka socda. magaalada waa tan ugu weyn ee weli gacanta Ukraine ku jirta ee ku taal gobolka Lugansk ee Donbas, halkaas oo ciidamada Ruushka ay si tartiib ah ugu sii socdaan kadib markii ay dib u gurteen ama dib looga garaacay meelo kale oo dalka ah oo ay ku jirto Kiev. barasaabka gobolka Lugansk Sergey Gidey ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay lumiyeen dhulkii magaalada oo ay hadda laba u qaybsantay. Ruushku waxay gacanta ku hayaan 70% magaalada laakiin waxaa lagu qasbay inay dib u laabtaan labadii maalmood ee la soo dhaafay, ayuu ku yiri Telegramka. waxay ka baqayaan inay si xor ah ugu wareegaan magaalada. ciidamada Ruushka ayaa sabtidii sheegay in cutubyo ka tirsan militariga Ukraine in ay ka baxayeen Severodonetsk laakiin duqa magaalada Alexander Stryk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay u dagaalamayaan sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen magaalada. waxaan hadda sameynaynaa wax walba oo lagama maarmaan ah si aan dib ugu soo celino gacan ku haynta guud ee magaalada, ayuu ku yiri waraysi uu siiyay Telegram.